بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونحسن داود يالكسو دوادا وروحا نعرض السومالدو دكتي عالم كإنت دكالي دي كايني وركو هالكسي توسي دي كيغميني وستوديها تلفيشن كستا تي في كلية هاي مقالدن هرقيسة وحانا وركسي توسي دي سعوتيني يانيقو محمد صوماليا وضبوضا وقدور كرور اللي انتي تمنتن سعوتو وحاكمدا agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay xaaladii u dambeeyay xanuunka neef abaarka ee coronavirus ee Soomaaliland. Ganacsatada ku ganacsata suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho weyn ka muujiyeen dawladda hoose ee magaalada Hargeysa, taasoo sheegeen inay burbur u geysatay dawladda hoose goobaha ay ku ganacsanayeen. Burbur ay sheegeen inay u geystay dawladda hoose ee magaalada Hargeysa warbixin ayaan idin ka haynaa. Wasiirka Beeraha Soomaaliland Mudane Axmed Muumin Said ayaa ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Warbixin ayaan idin ka haynaa hadalka wasiirka. Dhinaca akhbaaraadka caalamka qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah aqoonyahan u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxa uu safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Mareykanka ku eedeeyey inuusan si siman ugu qaybin dakhligii loo soo dhiibay ee lagula talagalay inuu u qaybiyo Soomaaliland iyo Soomaaliya nagula dagaalamo xanuunka neefa baarka ee coronavirus. Muftiga weyn ee dalka Sacuudiga ayaa ka warbixiyey halka lagu ogeeyo salaadaha taraawixda iyo sidoo kale ciidul fadriga. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn tamintena wareed intana qodobadaas iyo qodobo kale daawada lagu gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.